mudane gudoomiye mid ka mid a dadka deegaanka rargeysa degan oo 25 qof hal mar keliya ta gaarisa ay ugu baabeen, yaa la cayminayaa yaa wax cayminayaa? ninka hargeysa gaadhiga ku wata iyo ninka booruma ku wata iyo ninka burco ku wata khatarta ku haya camis baan idinka gelinaynaa. Kani ma halaagi kii la gelinay. Mudane gudoomiye iyo mudanayaal, xeerka caymiska qaranku ee horteena yaalla waa xeer markii ugu horreysay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland yimiday, laakiin caymisku inaguma cusba dhaqan ahaan oo si kale inuu isticmaalaynay oo maad aragtay nolosheena iyo lifetimeka Soomaalida waa ku jiray oo wax lagu kafuusgaroobo ma. Caymisku waa habkii aynu u bixinaynay maad aragtay dan wadaag tahay maad aragtay ay beelaha Soomaalida iyo deegaanadu ay u dhaqmi jireen ama iskaashatooyinka u dhaqmi jireen weeye, oo la casriyeeyey oo la dowladeeyey un weeye caymisku. In badan oo golaha aynu fadhinay ama sida caadiga ah ay tahayba waxa weeyaan marka xeer la keenayo cusub, waxaa muhiima oo shardiya in xeerka uu ka soo horreyso siyaasadda xeerka koraysa oo ka hadlaysa maxaa loogu baahan yahay xeerka, muxuu daweynayaa, waxa la rabo inuu gaadho iyo halka la rabo iyo faa'iidada inuu soo saaray tahay inuu siyaasaddu ka hadasho. Ilaa maanta maad aragtay siyaasaddaasi inoogama timaada hay-adaha dowladda ee xeerasha soo gudbiya. Mudane gudoomiye, waxaan soo jeedinayaa in horta marka hore mar kasta aynu siyaasaddaasi maad aragtay awoodda la saaro, anigu xeerkan gudihiisa geli maayo. Runtii 76 qodob ayuu ka kooban yahay oo ka hadlayo un aasaaska shirkadaha caymiska. Xeerkani waxeed inuu ka hadlo ninka la yidhaahdo caymiye iyo loo caymiye, labadaa midna kama hadal. Shirkadaha aasaaska uu ka hadlay, shirkadaha qaabka uga hadlayna waa qaab dulmi ku ah shirkaduhu. Haddii ay shirkadii caymiska ee waddanka ka samaysna ay jecel yihiin xeerkan in hore loogu ansixiyo oo loo dedejiyo hadday doonayaan, iyaga laftoodu dulmi ku yahay. Because xeerkani wuxuu sheegayaa oo shaqooyin aanu lahayn shirkadda caymiska ee Master Eggs structure-keega iyo qaabkay isku maamulayso iyo qaabkay iyadu structure-keega u degsanaysa iyada u taala xeerka waxba kama gelin. Inay shuruudaha buuxiso oo wixii kale xeerka qoran ka soo baxdo bay muhiim tahay. Markaas interfering badan waa loo baahnay buu iyaga laftooda ku haya haday dabada ka riixayaan iyaga laftooda wax lahay inaad iska hubsataan baa muhiima. Magaca xeerkani sax maaha, xeerka shirkadaha caymiska maaha, waa xeerka caymiska qaranka. Xeerkani xeerka caymiska qaranka wey, waayo shirkada keliya ma laha. In xeerka sidaa loo soco yara bixintiisa la saxan waa muhiim. Xeerkani gebi ahaanba wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 14-aad sida uu dhigan yahay maanta ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Muxuu leeyahay xeerkaas? Muxuu leeyahay qodobkaas? Waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliifa waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Sidaa darteed cashuur ama takaaliif aan xeersidayn lama qaadi karo, waa faqradda koowaad. Faqradda labaad, curinta dhaafidda iyo wax ka beddelka cashuuraha iyo wixii takaaliif ee kale xeerarayaa jidaynaya. Qodobkaan u dalnay qodobkan faqradda saddexaad weeye, ribada iyo macaamilooyinka ganacsi ee dhib u leh bulshada iyo ku xoolaysiga sifo aan sharci ahayni way reeban yihiin buu dastuurku yidhi. Maxaan uga jeedaa marka? Waxaan uga jeedaa xeerkani wuxuu abuurayaa tijaar cusub oo aan ku taajirin sifo sharciga waafaqsan ku taajiray buu abuurayaa. Horey buu dadka waddankan iyo dadkiisa masaakiintii ay khaati uga taagnaayeen maad aragtay kambaniyo iyo shirkado iyo maad aragtay rag dowladda u shaqeeyo oo ka taajira hantida ummadda. Haddii aynu kuwo cusub abuurnana oo arrinkani waa arrin khatartiisa leh, waayo maanta marka caymiska reereynaan ka hadlayno iyo deegaanada dadku soo jeedaan dhibaatadooda lama dareemo. 50 baa ku dhintay baabuurta qaar, 20 baa ku dhintay, lama arag mushkiladooda. Meel maxkamad la iskula jira lama arag, meel reer isku dilayana xabada ka dhacaysa lama arag. Laakiin xeerkani wuxuu abuuri doonaa dil, buu abuuri doonaa haddaynu sidaa kusii dayno dhibaato abuuri doonaa hor leh, iyo maxkamadihii awalba
jagooyinka iyo maadaragtay dhalka yar la wareersana oo 2 milyan oo kiis la geeyo abuur doona xeerkan hadan sa ku sideyno maxaan u jeedaa xeerkani ahkaamtii xeer kulaha ee mabaadiida guud u aha maba qornaba gibgoogu ma qorna kamu hadal heshiisiga la galaya waa contract caymisku aniga oo maxamed abiiba iyo shirkadda caymiska masterages ba caymiska liina waa inuu sidaan u heshiinayno iyo criteria aniga laga rabaa maxamed abiiba waa kuma maxaa laga rabaa muxuu caymanaya waa inuu ka hadlo waa inuu kambaniga laftiisa ka hadlo caymanaya waa kuma kamu hadal xeerkani mudane gudoomiye xeerkani waxyaabaha ajiibka ee qosol kale ee aan la qaadan karin wax kamid ah 22 qodob ayaa waxay sheegayaan xeer nidaamiya qeexaya waxa weeye wax la wixii caymis awoodiisu lahaa oo aynu cishaba ninka hay'adda caymiska jooga ku ururna wey maanta dhin wanaagsan baa la soo magacaabay wax dhageysanayo muxtarim wax shooriya la soo magacaabay ma garanayo xeerka inuu soo akhriyan kala gudoomiye halka inuu ka saxday maalintii dhaweyd laakiin berri doono kiil doonaa la keenaya 22 qodob oo mucda xeerkaaba wax ku qoran xeer nidaamiya qeex doona qodobka ugu dambeeyay 76aad wuxuu yidhi gudoomiyaha soo saaraya xeer nidaamiyaha ka shirkadda kala diraya ka lagu diiwaangelinayo ka maxayga lagu sameynayo wuxuuna 22 qodob yihiin qodobka 4aad qodobka 8aad qodobka 9aad qodobka 16aad qodobka 17aad ka 18aad ka 22aad 23aad 24 28 73 43 46 48 49 52 53 55 56 57 59 67 intaasoo qodobba xeer nidaamiya qeexaya ku qoran oo xeer nidaamiyo badan maxaan ka shaqeynaynaa inagu hadday intaasoo xeer nidaamiya qeexay maxaynu inagu qoreynaa hadda maynu u daynaba iyagu ha qorqorteeno xeer nidaamiya ku maamuleene boqolkiiba 86 qodob buu xeerkan ka kooban yahay qodobada xeerku qeexaya 23 boqolkiiba ayay ka yihiin xeer weynihii aynu qoreynay ummadda aynu soo saarnay 28keena mudane laakiin haddii xeerkii dhannaa 22 qodob leedhi nin baa u qoraya qaranka waxba laynagama baahnada inaguna mushaarka ummaddaan u dayno isaguna ha qorqorteen iyagu dee qoladii wadatay kaasina waa intaa waxa weeye xeerka waa maalintii loo baahdaba sidii doona loo dhaqaajin karaa haddaynu ummadda ku sii dayna xeerka maalintii la doonaba ninka siduu doono u dhaqaajin doonaa kambaniyada maalintii la doono kii la doono hoosta la dhigi doona la odhan doona adiga waxbaa kaa khaldama markan xeer nidaamiyaha eegnay deetana waa lagaala wareegay hantidaad iyo waxaagii baa la odhanaya sidii doona loo dhaqaajinaya mar haddii ay sidaa tahay oo uu dastuurkii ka hor imanayo oo 76-ka 22-ka qodobna uu ku sheegay waa anigaa gaarka usoo daabacay inta waa intaa in lagu waa buug dhan ayaa xeer nidaamiye gabiisa lagu sheegay inta qodob lagu sheegay sidaa darteed uma baahni inaan xeerka contontisiisa galo waxaynu abuureynaa 4 nin baynu u xidhaynaa hanti kan badan hantida maaliyadda ee maanta qaranku maamulo oo maalin walba suuqay siryada billaahi calaykum inaan xeerkaa loo diro rag aqoon leh contontiskiisa loo soo hagaajiyo wadaad hebel ba halkan la fariisiyo wadaad hebel baa siiyey muxuu wadaad hebel la siiyey ma buu akhriin be xeerkama mu akhriin xeerkii suudaan waa kan maad aragtay sharciga ahaan lamaba soo eegin ba adduunyada markuu wax kugu cusub yihiin dee waa xeerka waa la kala amaanaystaa halkii ka soo eegan raggii xeerka soo eegan waa kan kani waa xeerkii kenya wuxuu ka kooban yahay 478 jabtar buu ka kooban yahay inagana 76 qodob baa la doonayaa in lagu baabiiyo ilaa maalintan odaygiina dhalay ka isirnayn taqaafulkii iyo wixii aynu wada lahayn aynu isku darsanaynay iyo insuuranskii aan wada lahayn baa la doonayaa in lagu dumiyo 76 ay rag danalii soo qorteen la doonayaa in lagu dumiyo suurtagal lama noqonayso dalkana way baabiinaysaa waxa gudoomiye meesha ku qoran haddaad imika xeerka amiga kenya haddaad aragto jabtar isku kooban yahay iyo siduu hadlaya haddaad aragto laa xawla walaa quwa ilaa billah iyo waxay noo qoran dawad yaabaysaa dee kuwaasaayna dhaama dee aan salaama naqsani badde maalin keliyaataayna dhaama moogta insuransigu ka hadlaya hay-adda insuransiga se loo maamulayo kamu hadalkeennu registration of insurances buu ka hadlay se loo register garaynaya deposit buu ka hadlay oo intaasoo jabtar ka kooban wuxuu ka hadlayaa contontiskiisa ka mid a assetka iyo liabilitieska iyo wixii looga bayd account buu ka hadlaya balance sheet buu ka hadlaya audit buu ka hadlaya investigation kasta loo sameynayo ka hadlaya inagana waxaasoo dhan kuma jirto dee waa malaayiin jabtar waa wuxuu ka kooban yahay 600 page buu ka kooban yahay
waxa mudan in laba aynu isla garano marka laba arimood xeerka caamisku waxa ka dhiman qaybtii ugu muhiimsanayd ee ka hadli lahayd yaa la cayminayaa yaa wax cayminayaa caymisku laftiisu siduu shaqaynaya heshiiska caymiyaha iyo loo caymiyaha dhex maraya waa noocee dalkeennu xeer horo kama lahayd oo lagaga garnaqo maxkamaduu ma hayaan oo lagaga wada hadlo isqabsiga u dhexeeya maxamed abiib oo gaadhi loo caymiyey iyo shirkaddu caymi soo isqabsaday waxyaabaha qosol kale ku qoro waxaa ka mid ah kambaniga caymiyaha laftiisa ayaa leh shilcabiraha iyo jaangooyaha iyo dilaalka waayahay marka kambani egas uu gaadhigaygii oo galay maxaa la yidhahdaa shil galay uu inanka waadeerka waxa waad garanaynaa shirkadeenna oo inu walba inanka waadeerka u hayo habaryarta tii loo hayo tii dad haba la soo qoraya inana dal lagu yahay lagu soo diro ee uu soo qoro kadib markaan eegnan cabirneen mitirka halkaa ka jog maxaa waxaa la aamini waayay hay-addii waddooyinka maxay qoladiien taraafikada ciidanka booliska laga saaray meesha shilka cabirka lahaa baa laga saaray inan baa la soo dirsanaya shirkadii leedahay kabacdina kaasaa ku oranaya gaadhigaagii mas master xildhibaan adaa dembiga galay oradoodu isku qabo reerkiin ulati maxaa reerkii laga soo qaaday maxkamaddaas la gasheen shan sannadood baa isla wareegeysanaysaan oo lama dhammayn karayo dalalka adduunka ee baalkan laga soo qaatay xeerar faahfaahsan bay leeyihiin haddaynu u baahan nahay oo la turjumi karo oo si wanaagsan looga shaqeyn karo oo la naaqishi karo dalalka xeerarkan ka ammaanaysan karana waxaa ka mid a warma xeerka soomaaliya 1973 ay qoratay 1970s ku shaqaynaysa waan hayaa kiisi waxaynu maanta qornay wixii 70s-ka ay qoraysa dowladda milatarigu baa ka wanaagsan ma hore baynu u socnaa mise kadib baa loo socdaa waan idiin soo daabacaya waa idiin qaybinaya bal akhriya oo la eega maxaa daba loo baahan in laga jawaabo mudane guddoomiye waxaan soo jeedinayaa xeerkani muhiim ma aha ansixintiisu haddaynu ansixinana dhibaataynu umadda ansixinna innagana haddaynaa waxba ku tarayn aynu dhibaatada kala gaabsano inu dayno xeerkan marka la qurxiyo ee la hagaajiyo waa inuu rifargareeyo dhaqankeennii waa inuu rifargareeyo oo maxkamadaha loo noqonayo iyo meelaha lagu soo kala baxayo xeerkan lagu qoro inay qayb ka noqdaan odayaashii dhaqanku oo reer hebel reer qurac iyo reer qasax markay soo heshiiyaan hadday gaadhigii dhaca kusoo heshiiyaan shirkadda caymiska heshiiskooga fuliso waayo waa dhaqankeennii ka jarkeennii weeye waa inuu fuliso rifargareeyo oo qayb ka mid a u noqdo waxaan kusoo gabagabaynayaa soo jeedinayaa kow qodobada guud ee caymiska ee maamulo arrimo ay ka mid yihiin axkaamta heshiisyada caymiska siyaasadda caymiska ee shirkadaha waxaa ku qormaya iyo waxyaabaha ka reeban sida u ekaanayso iyo wixii la mid a awoodaha gaarka ee maxkamadaha ee la xidhiidha caymiska maadaama uu yahay arrin cusub oo u baahan hanaan gaara oo lagu garnaqo bixinta lacagaha iyo qaabka ku gadaaman oo dhan ee loo bixinayo lacagahaasi cidda saddexaad xaq ay leedahay shirkadaha soo dhexgelaya heshiisyaha soo dhexgelaya kale waxa waa kontaraad iyagu maxay xaq leeyihiin waa sidaa dehe aan ka hadlayo taraafikada iyo waxaa dee iyagana inuu xeerku ka hadlo xaq ay leedahay ama aanay ku lahayn caymiska waajibaadka sharci ee la xidhiidha tirtirista ama ka noqoshada caymis iyo hanaanka loo marayo sidee loo maraya halkee lagu maraya kaasina waa in laisweydiiyo hanaanka loo marayo waajibaadka aan laga gudbi karin ee caymiyaha saaran ee xeerka ku qoran oo hadhow maxkamaddu raaci doonaan maxaa waajib ku ah caymiyaha oon laga gudbi karin aniga maxaa waajib ku ah oon laga gudbi karin waa inu kaa ka hadlo labo dee caymis baynu iska qornay halkaoo caymis baynu iska nidhi caymisku waa mise nooc waa intaasoo nooc intaasoo noocna waxaywaakaa looyrada halkaa fadhiyaan mid waliba wuxuu rabaa xeerkiisa gaarka ah hadduu gaadiidka yahay hadduu nafsiga yahay hadduu caafimaadka yahay haddaan life timekayga gelayo xeer gaaruu doonaya iyo sharci gaar iyo habraac gaaruu doonaya sidaynu 76 qodob ugu ururin karnaa xeerkii dhinaca caymiska baritoole inta gaadhigaaga iyo naftaada iyo caafimaadkaagaba caymi lagu odhanaya oo lacag lagaaga urursan karaa mid waliba gaarkiisa loo faahfaahiyo laguna daro axkaamtiisii way garanayaan culimmadu fiqigii waa in lagu daro dee axkaamtaasi ilahay dhinacyadaa kala duwani kuma qorna meesha axkaamta la xidhiidha waajibka in si xaq ah xogta loo gudbiyo oo ay hoos gelayso xogta la siiyey la caymiyaha iyo aqoonta uu leeyahay waxa lagula heshiiyey si aan loo khiyaamin axkaamta maamulaysa caymiska beenta iyo khiyaamaadka ku dhisan ee qalinka lagu xado ummadda kaana waa in lagu caddeeyo xeerka afar shuruudaha caymiska ee xeereed ee lama taabtaanka waa in la sheego
oo qofku u yaqaano maxaa shuruudo ah oo uu qofku yaqaano shan sheegashooyinka beenteede la iska sheeganayo caymislan haya maxabana sidee loo maamulayaa waxyaabahan waa tusaalayaal kooban oo ku saabsan waxyaabaha xeerka caymiska ku jira ee aan laga maarmi karin balse ka maqan xeerkanan hayno xeerkana sida uu qoran yahay maaha mid ka jawaabaya ujeeddada uu degsan yahay ee ah caymis sidee ayuu xeer caymisu noqon karaa haddii aanay ku jirin axkaamtii guud ee caymisku iyo axkaamtii gaarka ee caymis walba gaarka u ahaa nooc kastuu yahay gaarka u ahaa sow sida loo kala xoog wen yahay laysku dhici maayo guddoomiye sow abuurmi mayso sow abuurmi mayso shirkada caymis oo aanay la socon xeerkii ay ku shaqayn lahaayeen ee dhexda u noqon lahaa iyaga iyo cidda la caymanayo ee caymiska gelaysa ilaa asixiyo xeer deg deg ah haddaba waxaa ka fiican in la asixiyo xeer lagu shaqayn karo oo wax ka qabta nuxurka ku saabsan yahay maanta waxay dadku haati ka joogaan cashuurihii laga qaaday waxba laga celinay haddaynu doonayno inaynu abuurno in rag cusub oo shandado maran wata oo umadda masaakiinta ee shilimaadku aroorti kasoo kalahayaan weliba kan xeerar baa loo hayaa la qaaday cashuuraha iyo nidaamka oo sharci baa loo hayaaye oo wuxuun baa kaga noqdee aanay hal doorar kaga soo noqonayn mudan ayaal inaan sii daynaa dembi bay nagu tahay inaan ummaddan dhibaatooyin ka fidnaa laynoo doortay inaan dhibaato kusoo kordhin laynooma doorin haddii la rabo anigu wax loo dedejiyo oo loo degdego mudane guddoomiyey mudan ayaal ma qabo waayo kuma jirna maanta vacuum kuma jirno oo dhibaatadii xalkii awalba lagu xallin jirayba ayaa yaalla shalay baa layga warramayey mudane guddoomiye mid ka mida dadka deegaanka rargeysa degan oo shan iyo labaatan qof hal mar keliya ta gaadhisa ay ugu baabeen very simple jufadii weyneed bay ku noqdeen ay lahaayeen waxay yidhaahdeen waar nin walba wadde nin walba qof buu qaatay nin walba qof buu qaatay nin walba qof buu qaatay intii kale iyaga bixi waynu ku kala baxnaa waxaynu u degdegayno baahay oo dabada laynooga riixaa ma jirto kambaniska shirkadaha ee caymiska rabana yaanay u qaadanayn markaa lena xeerkaa la hagaajiyo inaan iyaga hor joogsanayn anu xildhibaan maxamed abibahaan waan ku soo ololeeyey xeerka baadiyo oo dhan xeerkaasaan kaka ololeeyey oon ku lahaa waa neefkiinaa geelaa ee ninka hargeysa gaadhiga ku wata iyo ninka boorumo ku wata iyo ninka burco ku wata khatarta ku haya caymis baan idinka gelinaynaa kani maaha laagi kii la gelinayay kani maaha kii maaha beritoola marka shalcabiruhu yidhaahdo dembigaasi shirkada caymisku kuma aqoonsan inaad sidii sharci adigu aad khalad ka lahayd reyerkii unbuu ku noqonaya masaakiintaha iyo geeli unbuba hashi unbuu ku noqonaya dembigii waayo waynu isgaranaynaayo markuu qofku dembiga galo reer hebeen unbuu hadhow noqonayaa soo noqon maayo marka waxa weeye mudane guddoomiye waxaa intaa leega iminka waa xeerkii kiiniya waa intaas weliba intaa leegno ka maqan tahay waa shan boqol oo bej takaafurkii buu leeyay qaybta islaamiga ah buu leeyay kaasi waa kii diinta sheekh axmed dayb de inuu fadhiya de oo kii diinta soo eega de markii xeerka laga dhigayey maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa markii loo diray de dib u eegista loo diray aniga berigii hore waa idinkii ka reebo war waxaan waa la soo egi lahaa in yaroo lacagaa ku filan toban kun oo doolar baa ku filan xeer dhan oo ummadda kale haga haddii kale aaqiladeenni aan u daynatay oo ha ahayeen baasha aad iyo aad baad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.